halkani waa maxadkayn dhoolayaashii Albadar oo ku yaalla koonfurta magaalada Buurmey ee xarunta gobolka Awdal urka gargaarka naafada ee gobolka Awdal ay ku midoobeen bulshadani ayaa diiq raashin gaarsiiyay in ku dhow 20 qoys oo danyar ah isla markaasina ay ka mid yihiin dadka baahiyaha kala duwan ee gaarka qaba ee ku nool magaalada Buurmey waxana kala soo qayb galay bixinta raashinka maayirka degmada Buurmey Maxamed Axmed Warsame Barade kadib markii la soo idleeyay bixinta raashinka waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha urka gargaarka naafada ee gobolka Awdal Hinde Muhammad Aqli iyadoona ka warbixisay deeqdani ay soo gaarsiin 20 qoys iyo halka ay ka keeneen maanta waa munaasabad ku saabsan deeq wax bixineed oo ay bixineyso ururka gargaarka naafada Awdal maanta waana maalintii ugu horeysay ay bixiyaan ururka gargaarka naafada Awdal isagoo aasaaskiisu yahay muddo yar oo kooban oo bilaa muddo 3 bilood ah ayuu aasaaskiisa sameeyay gur ururka yahay wuxuu ka waxyaabo ka sameeyay wax kamida fadhigiisa koobad waa carliga ingiriiska ayaa laga maamulaa inta badan halkana waa dhalinyar isxilqaaday oo maanta waqtigoogii ku bixiyay maanta aniga inaag taagan waxaan ay gabadh naafa oo la mid ah naafadan wax bixin la siinayo laakiin alxamdulillaah waxa ka sii sharaf badan aniga gudoomiye un baan u ahay dhalinyarta intay waqtigoogii bixiyeen ku bixiyay walaalayaga baahida gaarka qaba inay dareemaan waxaan la iniga rabaa hooyayaal aabiyaal qof kasta oo masuula ama xilhaaya ama yunahayn ama muxsinaado ama wuxuu doonaba ahaadee waxaa laga rabaa inuu macnii dareemo walaalihiisan dhibaataysan yacni ilaahay subxaana wa tacaala uu sugaya maanta waxaan quudinaynaa dadan 20 qoys ma aha dee in naafadii Awdal halkan ku dhantahay balse waa dadka badan 200 oo qof waraaqadoodii buugoogana waan haynaa waxaana nagu qaadatay muddo inaan ururno 3 bilood aan maanta ka hadlayo iyagaan isku jimcinaynay waayo wax markaad ogaato ayaad wax qaban kartaa maanta waa wixii ugu horeeyay ee aan qabanno noo qabsoo ma alxamdulillaah alxamdulillaah ilaahay baa maad iskale halkan waxaan si khaas ah uga salaamayaa walaalkayga jooga carliga ingiriiska Cabdiftaax oo hawshan iskale inta marka laga yimaado walaalaha yaryar ee maanta garab istaagsan ee dhalinyarta ee shaqadan aadka u badan qabtay waayo anigu kaligay ma qabteen waxaan ay gabadh naafa oo lamida yacni kuwan maanta la arsaaqayo alxamdulillaah intaa kadib dhankayga yadna mikrofoonka waxaa ka daba qaadatay mid ka mid ah hooyooyinkii la soo gaarsiiyey deeqdani ee qaba baahiyaha gaarka ayaa dadka halkan ugu yimiday ee deeqdan ugu deeqaya annagoo la hadla oo in ka badanna joogaan waxaan salaamayaa aan ugu mahadcelinayaa inta soo abaabushay deeqda maantana loogu yeeray ee haddeedna noogu yeeri doona kun jeer baan ugu mahadinaa waxaan ka salaamayaa dhalinyarta caawinaysa walaaladood waxaan ahay hooyo 11 ciyaala dhashay waxaan la hadlahay 2 sano 3 sano iyo xoogaa waxa weeyaan inaan doobo 20 toole ii waday oo iga dhintay rabadaantu markii 6 ahayd waayahay dadka halkan waxa noo keenay maanta ee haya yaaba iigu yimiday ee masu sharafka iigu keenay kun jeer baan ugu mahadnaqayaa ku dibadda joogiyo ku dalka joogaba gabagabad iyo gunaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeeray maayirka degmada Buurmey Maxamed Axmed Warsame Barade isagoona sheegay inay la shaqeyn doonaan halkan uga mahadnaqayaa cidii soo abaabushay hawshan raashin qaybinta ee dadka muxsiniinta ka qayb qaatay in dadka walaalahooda ee baahiyaha gaarka ah qaba ee 20 qoys la gaarsiiyay raashinkaasi iyo dhalinyaradii isku xilqaantay ee hawsha ka shaqeynaysay ee ururka gargaarka naafada gobolka Awdal ee gudoomiyaha Hinde iyo Cabdiftaax iyo dhalinyarada kale ee khayrka ifii aqrab uu shaqeystay ee hawsha soo abaabulay iyo muxsiniinta ka qayb qaatay ee dal iyo dibadba jooga iyo si gaar ah ugu mahadnaqaynaa dadkaas 20 qoys ee raashinka la siinayana aad bay u mahadsan yihiin annaguna maadaama aanu nahay maamulkii degmada dadkaasi iyagu gartay in dadka walaalahooda wixii ay tari karayaan ay taraan 20 qoys ee maanta 12 bishii July baan joognaa 2022 20 qoys waxaan doonaynaa inaanu kala qayb qaadano raashinka ay siinayaan ilaahayna uu miisaanka xasanaadka ugu daro cid kasta oo markaa qayb ka ahayd in dadka walaalahooda la gaarsiiyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba waa dad bulshadeena qayb ka ah waxaana loo baahan yahay in dadka muxsiniinta ama ilaahay wax siiyey ay siiyaan taakulo kasta oo ay bixin karayaan waayo qofku maanta uma baahna ifii aakhiraba uu baahan yahay marka anaguna waxaan ballan qaadaynaa sidii ay naga codsadeen ururka naafadu in kirada meesha
هدي لهاي رهضة أنو كبحين دهنا وحي كدم بيا مانتا هدي لهاي رك كرادة جوريا أنا قاعد كبحين دهنا وحنا رجينا تبرعات كاستو أدبوشة كورونا إنسان إن أنا جانا قريب تهذا نص دهنتان شيء شخصي أنا قريب قادنا يعني هدي لهاي رهضة وحي كدم بيا إمكا وحي تبرعات كورونا إنسان ديار بان دين هاي وأنا ندير مهادنقا يا إنتي نهاوشا كو تدالي سيني هيل قليسو شوح في عشق MMTV مقالة دبور ميحرون تقبل كودل